KNN. Warwaadigan kashkashdayne kelmadaad marti raahdo midii kaabir ahayd kulna aan oranayni ma kaftankii kala maane kulmiyad ku barbaartay qofba meesha karaysa waa inuu ka hadlaayo taadahay ugu kabiix kurudanan kolkooda way kurbadi ahayd sheegado boowe kolkan geela u heesno aad dameera kaxayn noo dadkan la isku kabaayo midba koonaha jooga adeer isku keenay aga eega maanaga isku maana maxaad kayga ku diidi dadku waa kala maan kulmiyana midaysay horta sheekadan kala maana maxaad tiiriya may erti midii midaysay maahino qalqal nagu beer qarihii lala beegsaday ardadii qalin jibinaysay qalqal nagu beer walle qarihii shamo xusuus cala al-humal oo nagu reebay waa gumaadkii ardaydii dhaqaatiirtii iyo masuuliyiintii qaranka war saxaafiyiintii maxaa uga tagtay waxaan la iloobi karin oo maalinta meesha lagu laayay dadkii ahaa indhaha bulshada iyo aqoonta ummada wasiirada arrimaha bulshada sida ibraahin xasan cadow waayeel qamar salaaman xulaas rooble iyo qaar kale oo badan war waxaan la iloobi karin dhaqaatiirtii halka lagu laayay oo ay ka mid ahaayeen Dr. Shahid Shaybaarisi Soomaali ugu fiicna oo ilaan Dr. Shahid halkaas uu ku shahiiday wiilkiisana qarax ka dambeeyay ku shahiiday war dadko dhan ma shahiide war waxa la iloobi karin dhaqaatiirta ugu horeysay burburkii kadib Soomaaliya ka soo baxda ee jaamacadda Banaadir ay soo saartay ee ayagoo faraxsan murugo loogu bedelay qeyl dawa wore qeyl dambe ma harin iyo diinto lagu qaraabtay buracdabay sidiisi qaranki mawliicay arya kale waniga maanta dhan waa wareeda ku hayaa Umar Finishidan ma dhin oo yimayna waan arsanayna warna waan la tahay oo intan waa ooyin mar hore la duubay hooqayay qeyladaan hooqayay tubti adar maxaa la baroranaysan rag waan walba joogay ma qara xu jooga marka war abaankii sameeyay qeyladaan waa waree abdu sharaac yar jacel soo xil dhamaan ku noqdo mahaysin mahadna ma ilaa jeedkii ilaha ima xilibaano waal qaado ee xilibaano waal qaado war qarxi soo be kama sameeyin hees arya dha qarxi shaamo waxaan ku xusuusna titor dufle oo waramayay hortiisa ka dhacda qam ilaahay sawaa ku shartira asaga warkii arkay isama ee ardada lagu laayay ayaa masiibo ka dambeysay aha warna miyey hondoon iska tirteena qarax kan ku humay may hayay kan soo bakadhi 14ka Oktoobar war waxa la yaab lahayd wiilka shaamo isku qarxiya ardada ku qarxay dhaqaatiirta den ma ku yimidaa leeyri marka waxaan soo xasuustay gabayaab waan faarax shawle wuxuu yiri jihad ruuxan naga doonaya Yurub ka soo duulay dano leeyahay ma saa gaal u dilay way war qurba joog wax walba ka filo ma qorax joogtaada loo soo diiray war qurba joogtu isku mid maaha dad wanaagsan iyo dad xunba waaleeda in la geeli abwaan ka ayo dhii jiray allow yaas garabsada kullay kala ma guurtaane waa qurba jooga la yiraa isaguba war in la geela aad sheegaysiin bidaar ma leeyahay qurba joog bidaar ay leedahay war ra'iisul wasaaraha qeyr iyo madaxweyne farmaajo waa qurba joog dhaxdhaxaada war ma haysiine nin la yiraahdo Jaayis Sarwaan Mustafa ayaa soo baxay la yiraahdo shabaab madax u ah waana nin Mareykan ah sirdoonka Mareykanka waxay dhahayaan cidii soo sheegto 5 milyan oo dollar ayaan siinayna waxaan anagu la yaabanahay jihadka oo Mareykanka way oo Soomaaliya ka soo raadshay ayee ma jaahil sirwaala hadana noo soo shaqo tagay war Abu Mansur al-Amerika inta u dilay labalaabkeed ayuu marayaa la yiraahdo war Abdalla Fasuul inta u dilay ka badan uu rabaa inuu dilo oo adeer magodan u baradheereynayaa argagixisada madaxdu aday ajaanib Mareykan yihiin madaxda beesha caalamka dawladda oo gaamisan ajaanib yihiin maxaa noo yeelay marka masaakiidana loo soo shaqo tagay miya aan hel libaad dawaa wi erin jira ka dheelaysa leeri war ama shabaab ha ahaadana ma dawlad ha ahaadana ma mucaarad ha ahaadana xarfaan oo dhabi waa qurba joog war waxa la yiri dheera doonaha dibadaha ka yimid oo dalal kale ku yeeshow hanna duumin naga joog hore waxa loo yiri ninkii laba dal yeesha midkood waa dayacaya war arabta ma yartay man rakiba farasayli shaqdan wa duburan yartay war ma isana wiil Cabdi Daanta la yiraahdaa life soo galay wuxuuna yiri qadi jam
maxamed diiriya shirkii dhalinyarada inaan masraxa ka heesay diiday ay kala farabadana waa daba dhigay nafkaygu karin oo laan dheeraan ay kamid tahay qadiija maxamed diiriyana waxa facebook lagu waydiyay maxaad abdullaanta masraxa ugu diiday ayaduna waxay ku jawaabtay anuu wax abdullaanta markin masraxna uma diidin ee wiil cadow martida kamid ah ayo socodkiisu ugu batan ka celiya masrax ee ma laba abdullaanta jirta warnimada aniga waxa igu yaab badan ninka fanaanka sheeganaya ee raba inuu heeso ummadu uu kala saaray laangaab iyo laandheere war sanadkan fanaaniinta falaashka ku heesta waa 4.5 war waxa la yiri wiilka wasiirka qadiinta masraxa ka celisay isagoo madaw baa ugu dambeysay laakiin hadda gacanti saddexaad u maraya baa la yiri warniyo wala weynay waa hoogteene annagu xaqeega gabdhaan ku ogeynay inay saadeeyaan ragii nimii saadeeyaan war falbuuga ayantan leefka la soo galayo waa batay la yiri maanta u dambeysanay sheekh abdulqadir soomo ayaa leef soo galay war muxuu soo doona mashaqo mala soo laabtay war ma booliska wadada u diida yaa arada ninka xima laga celiyayne warnimiyo ina fatwa wada fado haya ka ale war warka naga dhex galine sheekh maanta abdulrahman abd shukur ayuu ku dhagan yahay umal umal miyo gowri maye xadradiid uu ka dareemay war sheekh soomo wuxuu yiri abdulrahman abd shukur ha toobad keeno hadda koor wuxuu yiri culuma uu soo ayuuna dhihi jiray haddana xadiis rasuulka laga wariyay ayuu ku xad gudbay marka waxa uu yiri abdulrahman abd shukur ha toobad keeno war ha toobad keenadan waa ridoobay miya ku hoos qarsoon li jooji banaan li jeefi banaan waa aneela arriyadaha waa hore loo yiri hey tusbaxaan toobad loo lehayn inta la taagan xatiira tusbaxaan toobad loo lehayn inta la taagan xatiira abdulla wal mooshidi tusbax nafta jeen iskaraacsanayna war tusbax waa kukuleeter kukuleeterna waxaa lagu xisaabaa warnimay waana waradiin haya ayaantan soomaalidii deganayd soo suudaan ma dalkay ku soo naqdeen waxay ka cabanayeen dhul ay degan yihiin oo ka guura la yiri war goof dheedun la ngona niin dega waaysagna maasku degaana war goof lama dhahay xaafadda ka kuma la yira jubba ayayna ku taallaa hotel jubba agtiisa war dad maranaatiina warka naga dhagaysta safiirka soomaaliya jooga soo suudaan xuseen xaaji axmed ayaa kulmiye la hadlay waxa uu sheegay in soomaalida dhulka ay ku doodayaan dowladda soo suudaan leedahay waxayna qaad ku gadaan meesha lagu haysto qaadka oo dalka mamnuuc ka ah ayaana joojiye laga waayay see u joojinayaan dalkoodii ku soo qaribeen ama soo suudaan ay waa turaya buga aya kimiya la mamnuucay war hadda la mamnuuci rabaa inaad dhageyso safiirku wuxuu yiri soomaalidu waxay ku dooday qaadku inuu dhaqan u yahay kaaga sii darane ajaanib soomaali iska dhageysa darooga ku dhex gada marka ganacsatada waxaa la yiri dhulkan la idin siinayay ka guura meeshan ayagina waa lagu kari laayahay war wiilisha mayga garaw lan jaal aamina hunduro walle kuwaasi waa soomaali saxa war kuwi gudaha joogay ayaaba markii la dhaa guriyaha dandugud ka baxa niwil bulshigiisu soo qaadinay anigu waxaan ka baqaya soomaali tira badan oo soo suudaan joogtay ayagoo dhooban in dhulka suudaan ka qaado laga qaxiyo waran goolki galmudu oo hadorsatay adan ilmihii ku dhashay baa qaangaara ilmihii ku dhashay baa qaangaara awowu hooga baa ku aasal yaa soo suudaan ka hele falaase soo suudaan aqliga aan ku maqlay iyo midka aan soomaali ku aqaan ilaahay amarkii waa jiraa laakiin umalay ma ilu kala badbaaday war ala kulli hal markii la layaabay muddadii loo kordhiyay 15 maalin oo saayid ahna loogu daray war war ma yeesheen taliga xogaanka booliska sakee waxay tiri duufaan iyo roob dabeylo wataa soo socdaan la yiri warnimiyo booliska Soomaaliya dalay anti dhulku dhonka adkaadi yeesa la shahwadan baa ir ka galay war taliyi boolisku wuxuu tababar ciidan booliska ugu soo xiraya dalka Jabuuti roob iyo duufaanta jeegaysana kama hadlin buuq ma ku jira ciidanka tababarka u soo xirayo war war ma yeesheen xogayii xisbiga himala qar xilliban Cabdixakiin Macalli Axmed waa laga saaray xisbigaas waxaana eersada markuu taageeray dawladda war xilliban Cabdixakiin war kama haysane wuxuu yiri xisbiga ragaan iskala tirsanahay isku deegaananahay ayaan ku dirnay siyaasadii deegaankaas waxaan isku khilaafnay gudigii hobyo lagu soo sameeyay ha looga dambeeyay siyaasada beesha arooda war ma haysine buul burta banaan baxweyno balaarna ka dhacay dadkeena waa la xabaday qaarna waa la dilay qaarna waa la dhaadhaawacay waxayna dadka ka careysan yihiin Hirshabeelle saddex gudoomiye u magacaawday war buul burda sheegaysa shirki dhalinyarada magaalada Muqdisho lagu qabtay saddex gudoomiye oo dhalinyaro Hirshabeelle ka socota ka soo qayb gashay war saddex gudoomiye ka cabanaysaane saddex madaxweynaha ba sameysateene war yaa waayda daranta ma madaxweynayaasheena saddex toddoban leenahay iyo laba ra'iisal wasaare war war ma haysiine sargaal ka mid ah ciidamada Hirshabeelle iyo ilaalidiisa shabaab ku biiray war musharax madaxweynaha galmudug Cabdiraxmaan Odowa wuxuu yiri ayax ka soo guuray Itoobiya ayaa dhulku ka habsaday ha laga soo gaaro wareeda urur goboleedka igel waa tii loo sameeyay ayaxa inuu la diriray arrimaha aysan shaqo ku lahayn miyey ku mashquulsan yihiin ha
oo ma naga qabtaan baalkaan wareega dugankeedii ku shiilaadaniyo war madaxweynaha Sri Lanka wasiiradiisu wuxuu amray inaysan iibsan karin gaadiid cusub taasoo kii walnaayo walaalkii raysal wasaaraha ka dhiga walee maahin Abdul Ogaas muwaalan heel walaal yel ere war taram wuxuu yiri hoggaamiyaha kale naato waalin yihiin war dugan wuxuu yiri madaxweynaha Faransiisku ma fiyoobay haysbaar war raysal wasaaraha hore Malaysia waa qirtay 40 milyan inuu musuqmaasuqay yaa ma tuugo naqda war taram wuxuu yiri Erdogan hadda Ruushka hub ka gaatay ana iga gada waayay una qabtay inaan ku soo rooga adar goorna aan barana siyaasi noqotay warnima yaan waxa waxaan ku riyooday abwaanin dhageelo gabyaya wuxuu yiri arur waa yaragay haday kula dardaarmayso sida madaxda Soomaalida ee been ku hadashay aqoonyahan badraan yaa duu jahil kugu sheego inaad albiyo doono tu kugu dhaliilay markaas aad xishood ka dartiis oo u dhimataay wadankan nin soo kala barto daalay baan ahay nin kismaayo jooga haduu xamar baarayo eldaru ka soo raaci jiray doonta waligiiste intaas uu ku soo koobayaan ayuu sasi badin wariya beena ka sheegin dad wariya dawa choot naga taga tawfiq dalayda waafajiye